wadayaal waa mar kaliya barnaamijkeenni tabinta tooska ah ee iyo wararka ku aadan ama wararka ka imaanaya xaaladda ugu dambeeya ee dagaalka culus ee u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ama howlgalka uu dalka Ruushku sida joogtada ah ugu hayo magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Badbaadad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ruushka oo ballaariyay goobaha uu ka dagaalamayo islamarkaana markii ugu horreysay dagaalkiisa usoo gudbiyey dhinaca galbeedka dalka. Waa maxay ujeedka arrintaas uu ka leeyahay Ruushku inuu dagaalka docdaas kale ka furo, iyadoo dhinaca markii hore uu dhinacyada koonfurta iyo bariga dalka uu dagaalo culculus ka hayay? Dhanka kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo khudbadiisii State of Union-ka oo kaga jeediyey labada aqal ee Kongareska dalka Maraykanka diiradda ku saaray wuxuu ugu yeedhay in la joogo waqtigii Maraykanka uu noolee lahaa, islamarkaana uu badbaadi lahaa. Wuxuu ugu yeedhay dimuqraadiyad iyo caalamka oo khatar iyo halis weyn ku jirta. Waxaa kaloo ka mid a dooshana qiimaha leh maalmo kadib markii madaxweynaha dalka Ukraine uu u yeedhay dadka qurba joogta ee dalkiisa inay kusoo biiraan dagaalka iyo halganka, kumanaan iyo kumanaan oodda soo jabsaday islamarkaana ka yimid wadamadii ay ku noolaayeen ee ku raxaysanayeen, iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalka culus halkaas ka soconaya, iyo Putin oo doonaya dagaalka in uu dhinacuun uga dhaco lana kala waran jiido maalmaha maanta ama maalinta ka dambeysa. Inkastoo marka hore go'aanku ahaa inuu maanta dagaalku soo afgo, laakiin aysan arrintaasi u ekayn. Iyo sidoo kale arrimo kale waaweyn iyo warar kale ku maqli doontaan. Aan ku bilaabo daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kasta iska soo noqda, waana saan meel kasta naga maqlasaan. Haddaad nagaga xidhan tihiin barta Facebook, haddaad nagaga xidhan tihiin barta Twitterka, haddaad nagaga xidhan tihiin channeladeena YouTubeka, websitekeena, iyo warbaahinta markaas ballaaran Horfadhi Media ka kooban markaas meelaha kala duwan, fadlan haddii ay wararkaasi ay adiga kusoo gaadhaan, isku day inaad la wadaagto asxaabta kale ee walaalaha kale Soomaaliyeed si iyaguna iga faa'iidaystaan wararkan afka hooya. Marka hore sidoo kale qiimaha leh aan ku bilaabo, inta badan aqoonyahanno is-abaabulay oo iyagu dhexdhexaad ka ah dagaaladan oo ka mid ah kuwa caalami islaami ugu badan ayaa waxay dhaliileen warbaahinta Al Jazeera oo ay ku dhaliileen in ay ku talaxtagtay islamarkaana ay la safatay dhinacyada dagaalamaya mid ka mid ah islamarkaana wararkeeda aan ugu kalsoonaan karin. Qaar ka mid ah aqoonyahanka ayaa TV-ga Al Jazeera waxay ku dhaliileen in gaar ahaan qaybta carabiga iyo qaybta ingiliishka si gaar ahaan qaybta carabiga inay lumisay dhexdhexaadnimadii, sidoo kalena ay ka mid noqotay dadka wararka been abuurka ama wararka aan la hubin ee dacayaadka fidinaya bedelka ay ka faa'iideysan lahayd kanshada ballaaneyn ee ay lumiyeen warbaahinta reer galbeedka oo iyagu dhinac la saftay. Waxayna ku tilmaameen in ay taasi ay meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii caalami islaami oo warbaahintaas ay noqotay warbaahin u dhaqanta sida warbaahinta reer galbeedka oo aad loogu dhaliilayay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan inay dagaalka dhinac ka tahay islamarkaana wararkeeda aan la isku hadlayn karin. Sida daraaddeed Horfadhi Media waxay go'aansatay in wararka ka imaanaya warbaahinta reer galbeedka iyo Al Jazeera markaan xiganayno aan idhaahno wararkaas waxay ka yimaadeen warbaahinta reer galbeedka iyo Al Jazeera, halka aan xoogga saari doono wararka ka imaanaya wadamada kale ee caalami islaami oo iyagu wararka si dhexdhexaad u tabinaya sida dalalka Turkiga, dalal ay ka mid tahay wararkooda wararka si dhexdhexaad u tabinaya, iyo sidoo kale warbaahin kale oo carbeed oo iyaguna wararka si dhexdhexaad u tabinaya, iyo sidoo kale inagoo xoogga saari doono mas-uuliyiinta Ukraine iyo mas-uuliyiinta Ruushka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta reer galbeedka. Yani waxa madaxdu ay dhahaan maadaama iyaga meel la raaco ay leeyihiin, sida daraaddeed dadashada qiimaha rasaasad wararka oo la socod doontaan. Marka u horeysa aan ku bilaabo qodobada kale aan ku bilaabi doono waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee qeybta istaraatiijiyadda Maraykanka iyo hubka nugu yeerka qaabilsan ayaa markii horeysay indheeyey islamarkaana soo hubiyey xarumaha hubka nugu yeerka ah iyo goobaha loogu talagalay Maraykanku inuu hubka nugu yeerka dalka kaga difaaco. Taliyaha ciidanka waaxda istaraatiijiga ee loo yaqaano Strategic Command Admiral Charles Richard ayaa waxa uu kormeeray inta badan goobaha hubka nugu yeerka yaalaan. Markii dambena wuxuu qadka telefoonka kasoo qayb galay shir maqal iyo muuqaal oo ay qabteen aqalka Kongareska xubnaha u qaabilsan Senatka arrimaha ciidanka ee loo yaqaano guddiga arrimaha ciidanka the House ee loo yaqaano Service Committee, waxaana uu u sheegay in ciidanka dalka Maraykanka ilaaha deerto ay soo indhaindhayeen goobaha muhiimka sida Nebraska, Omaha iyo goobo kale oo dhammaantood strategi u ah. Dhanka kalena ku-xigeenka arrimaha istaraatiijiyadda ee kaaliyaha xogayaha difaaca dalka Maraykanka Sasha Parker ayaa dhan kale waxa ay sheegtay in dowladda dalka Maraykanku ay hubto islamarkaana ay ku kalsoon tahay in ay diyaarsan yihiin agabkeeda wax istifaaciyeed, islamarkaana aan haddeerto aysan jirin wax halis oo Maraykanka u gaara, iyadoo madaxweyne Pentagon hore goor sii horeysay uu heegan geliyey islamarkaana uu cabeeyey hubkiisa nugu yeerka ciidanka dhinaca khataraha waaweyn ka hortagana uu diyaariyey si uu markaasi u wajaho wax ugu yeedhay cadaadiska xoogan ee ku imaanaya.
dhanka kale madaxweynaha dalka mareykanka Joe Biden ayaa khudbadiisii the state of union ka loo yaqaanay ee uu khudbada u jeediyay labada aqal ee dalka mareykanka congresska la isku dhaho halkaasii wuxuu diirada ku saaray arrimaha waaweyn iyadoo khudbadu gorsii horeysay la diyaariyay laakiin la update gareeyay maadaama lagu soo daray arrimaha dalka ukraine looguna talagalay in markii hore ee arrimaha caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha mareykanka sida arrimaha dhaqaalaha arrimaha siyaasadda dimuqraadiyadda iyo weliba horukaca dhinaca dhaqaale iyo xanuunka faafaha daran covid-19 in diirada lagu saaro laakiin khudbadda waxaa hariyay caawa arrimo waaweyn ama saaka markay geeska africa u ahay waxaa hariyay arrimo waaweyn oo madaxweynuhu uu kaga hadlay gaar ahaan tan russia markii ugu horeysay madaxweynaha ayaa isticmaalay kelmad dad afrikaana beryihii ugu dambeeyay isticmaalayeen oo ahayd maya mardame ama no more kelmadaas oo markaasi dhowaan soo shaacbaxday oo aad u isticmaaleen dad soomaali ethiopian eritrean oo loo yaqaanay dhaqdhaqaaqa nomor marka dabana la baxay kuwaasoo diidanaa faragelinta reer galbeedka oo lahaa dibdama u aqbalay miyuna faragelinta reer galbeedka balse hadeerto isagu wuxuu isticmaalay ruushka arrintaasoo markii ugu horeysay kelmadda nomor ka dhigtay ee trading ama kelmad wareegaysa oo markaasi kor ugu sii dartay qiimihii ay ereygaas erbixuntaasoo ay u lahayd dadka afrikaanka gaar ahaan kuwa geeska africa kasoo jeeday ee iyagu diidanaa faragelinta reer galbeedka waxay u arkayeen wuxuuna u isticmaalay in adduunku uu ka gudbay wuxuu ugu yeedhay imbaradooriyadii iyo sidoo kale isku kabaweyneyntii iyo in adduunku uu daldal kala qabsado wuxuu ku eedeeyey dowladda dalka russia madaxweynaheeda inuu go'aansaday inuu taariikhda adduunka dib u qoro islamarkaana xuduudaha isagu gacantiisa ku suubiyo wuxuuna ka digay inay taasi keliya noqon doonto wuxuu ugu yeedhay dhibaatay dhanka kale wuxuu sheegay in la joogo waqtigii maraykanku uu dimuqraadiyadda u badbaadi lahaa iyadoo markii ugu horeysay la arkayey in khudbadda madaxweynaha ay si isku mida ugu wada kacayeen xubnaha labada aqal ee congresska ee labada xisbi ee dimuqraadiga iyo jamhuuriga oo iyagu aad u kala duwan siyaasad ahaan laakiin muujinaya inay arrintan dalka russia ay mase ka yihiin maadaama ay u arkaan in ay maraykanka si gaara u taabanayso dhanka kale dowladda dalka russia waxay ballaarisay saaka howlgalladeeda dhinaca galbeeda dalka markii ugu horeysay ayaa la sheegay in arrimahaasi ay ka dhaceen duqeyn aad u baahsan oo ay ku dhufatay magaalada bochikan halkaasoo la sheegay in ay aad u burburisay islamarkaana ay beegsatay goobo inkastoo warbaahinta reer galbeedku ay sheegeen in dhismayaasha la beegsaday ay kuwa shacab ahaayeen laakiin si madax banaan looma xaqiijin karo waxaase la xaqiijin karaa in duqeynta dhinaca galbeed dalka markii ugu horeysay lagu ballaariyay arrintan hadday isdul taagno waxay uga dhigantahay dowladda dalka russia ama ujeedka ay ka leedahay dhinaca galbeeda dalka waa qeybta keliya ee reer galbeedka u furan islamarkaana ay diplomaasiyiintii reer galbeedka iyo dadkii kale ee reer galbeedka u baxsadeen sidoo kalena waa meelaha laga soo geliyo caawimaada hubka iyo asaaladda military ee la siinayo lagu caawinayo dalkaasi ku jira halganka ee ukraine ee doonaya inuu isdifaaco waxaana loo arkaa arrintan inay tahay inay dowladda dalka russia ay doonayso inay goyso dhabooyinka iyo wadiiqooyinka hubka usoo mari karaan kiev oo xaalad aadooda ku jirta magaalada kiev waxaa ka soconaya dagaal aad u culus goorsii horeysay waxaa la burburiyey xarun ay lahaayeen ama xaruntii loo yaqaanay xarunta madxafka dadkii lagu xasuuqay weerarkii loo yaqaanay holocaust oo la yiraahdo pepinya halkaasoo la sheegay inay tahay meel ay taalay aasaar sidaas waxaa sheegaya madaxda dalkaasi uu ku jira madaxweynaha dalkaasi ukraine zelenski oo isagu sheegay inay arrintaasi tahay mid uu ku tilmaamay dembiyo dagaal oo ay ahayd in goobaha taariikhda aadanaha qaarkood ee yaallo inaan la burburin oo ay tahay taariikh si weyn markaasi u taal dhanka kale baarlamaanka midooda european parliament ayaa markii ugu horeysay sheegay in ay iyagu baritaarayaan islamarkaana ay adeegsan doonaan tabartooda dhinaca siyaasadda iyo sharciyada inay ogolaadaan sharci ahaan iyo xuquuq ahaan waxay ugu yeedheen in la taageero qorshaha ukraine ay ku dalbatay waxa ay ku sifeeyeen inay ka mid noqoto xubinnimada dalalka reer yurub waxay baarlamaanku sheegeen inay muhiimad oo dhan ay siinayaan haatan in dowladdaasi loo dedejiyo xubinnimada macnaha xubinnimada haddii loo ogolaado waxay ka mid noqonaysaa in dadkooda qaxoontiga aysan qaxoonti noqonaynin oo isku bedeli doonaan dad muwaadiniin reer yurub ah islamarkaana ay la xuquuq noqon doonaan wadamadaasi kale arrimaha kale ee dabashada qiimaha leh arrintaasi leedahay waxaa kamid a madaxweynaha dalka turkiga ay soo jiidatay arrintaasi madaxweynaha dalka turkiga ayaa ammaanay in ay dalalka reer yurub dejiyeen dalabkii madaxweyne zelenski ee ku aadanaa in lagu daro qaaradda yurub xubin ahaanna laga dhigo laakiinse waxa uu isweydiiyey sababta ilaa iyo sanadaha faraha badan loo diidan yahay in dalka turkiga lagu daro xubinnimadiisa turkiga ayaa markii ugu horeysay dalbaday sanadkii 1987 inuu ka mid noqdo xubinnimada waxaana wadahadalladu bilaawdeen 1994 halka 2005 la sheegay inuu process ku bilaawday ilaa haddeerta waxaa kama soconaa saacadaan sababta keliya turkiga loo hortaagan yahay ayaana noqotay inuu dalkaasi dal islaam yahay islamarkaana aan laga ogolayn ayaa la yidhi dalalkaasi reer yurub in dal islaam oo dad aad u badan leh uu kusoo biro qaaradda taasoo ka dhigan inay heli doonaan muwaadiniinta 27 dal ee kale waxa ay helaan oo kale dadka xuquuq deganaasho iyo weliba waxyaalo kale oo ay ka mid tahay si kastaba ha noqotee arrintan ayuu sheegay inuusan isagu laakiinse ka xumeyn kana cobdadaysnayn in la meel mariyay qadiyadaas
dhanka kale dowladda dalkaasi Ukraine ayaa waxay ammaantay qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku ogolaaday waxay ugu yeedhay in ay satellite-yada dhinaca markaasi wax qasaasa iyo kuwa kale ee dhinaca communication-ka isgaarsiinta ay dul dhigaan meelaha qaarkood ee muhiim ah si xoga-xogaynta iyo warwareynta xoogan ee dhaqdhaqaaqa ciidamada dalka Russia looga warhelo islamarkaana loo xakameeyo haddii loo baahdo. Arrintan ayaa cirka ku sii shiraysa iyadoo dhowaanna ninka maalqabeenka ee shirkadda Starlink la yiraahdo Elon Musk uu isaguna u gaarsiiyey dalkaasi wax loogu yeedhay taageeradii ugu weynayd ee dhinaca internetka ah, isagoo markaasi dul joojiyey ama dul hoojiyey dalka Ukraine satellite internet sida kaasoo ah nooc loo yaqaan Starlink. Starlink ayaa waxa uu internet haqabeela u siiyey dalkaasi iyadoo loo furay dadkaasi markaasi internetka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa maalmo ka hor waatu dalbaday in dadka qurba joogta furbaha ku maqan ee dalka u dhashay ay ku soo noqdaan. Ka awow dad ka maqan dalka Ukraine ayaa dib ugu soo noqday. Waxa ay dowladda dalkaasi Ukraine turbo ku tooqday inay soo dhaweysay 80,000 oo rag u badan oo ka yimid wadamada galbeedka, kuwaas oo wadamadii ay dhaqaalaha ku haysteen iyo nolosha ka soo hayaamay, isla markaana u badan rag ku qaada, kuwaas oo haatan ku biiray safka hore ee dagaalka. Qaarkood waxaa loo furay tababar degdeg ah oo si qoryaha loo isticmaalo, halka la sheegay kuwa kalena ay gursi urisi qoryo lahaayeen, gaar ahaan dadka Mareykanka yimid. Waxaana la sheegay in haatan ay ku fayleen ciidamada islamarkaana ay ka qayb qaadanaya. Dowladda dalka Mareykanka madaxweyneheeda Mr. Biden wuxuu ku dhawaaqay sidoo kale in uu joojiyey gebi ahaanba in hawada dalkaasi Ruushka ay isticmaalaan diyaaradihiisu, halka Ruushkan uu ka mamnuucay in diyaarad kasta oo Ruush ka timaada ay hawada dalweynaha Mareykanka ay isticmaasho. Inkastoo diyaaradaha soo badan ayaan hawadaasi mamnuucay ka mid yihiin kuwa United, diyaaradda United Airlines ee Mareykanka, Delta Airlines iyo sidoo kale American Airlines oo sheegay dhammaantood inay joojiyeen inay dul maraan dalka Ruushka, haddana waxaa la sheegay in ay taasi waqti ku qaadan doonto markaasi wareeg ah marka ay timaado isku xidhka dhinaca bari ee adduunka iyo dhinaca koonfureed. Tusaale ahaan, diyaaradaha Mareykanka ee u socda Hindiya ayaa aad u isticmaala hawadaasi Ruushka, halka kuwa Chinaha, Japan iyo kuwa kale u socdana iyo Pakistan ay dhulkaasi kormari jireen, halka kuwa u socdana gorsi urisaba la joojiyey isla gudaha dalka Russia. Dhanka kale, markii ugu horreysay ayaa la sheegay in ciidamada dalka Ruushku ay caadi u maamulayaan garoonka diyaaradaha ee Kharkiv, taasoo ka dhigan in ay dowladda dalkaasi Russia ay caadi u maamusho sida lagu sheegay warkaas. War qoraal ay soo saareen ciidamada dalka Russia oo haddeerto wararkoodii warbaahinta reer galbeedku ay yareeyeen ama aysan tabinaynin inta badan wararka iyo statementyada dowladda soo saartay. Sidoo kale, TV Al Jazeera uu yareeyey wararka laga soo xiganayo dowladda Russia ayaa waxa ay u sheegeen in ay joojiyeen ama ay la wareegeen dheh isku socodkii hawada ee dalka, gaar ahaan magaalada Kharkiv. Garoonka diyaarada ayaa la sheegay in caadi uga kacayaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Russia, taasoo ka dhigan in ay dhinaca wax loo yaqaano gacan sarreynta dhinaca cirka ay u xaqiijisay markii ugu horreysay in aysan sheegasho kaliya ahayn, waxay Ruushku sheegay inay tahay markaasi mid la taaban karo ama practical ay ka dhigeen. Dhanka kale, waxaa weli soconaya dadaallo aad u xoogan oo la doonayo in dalkaasi lagu godoomiyo. Shirkadaha waaweyn ee shidaalka, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn dunida, ayaa ka baxay islamarkaana xataa khasaariyey dhammaan wixii ay lacag ku lahaayeen dalka Ruushka, iyagoo sheegay in ay lacagahaas u raaci doonaan lacagaha kale ee xayiran ee Ruushku leeyahay. Shirkadahaas waxaa ka mid ah shirkadaha Shell, shirkadda Eni ee dalka Talyaaniga, shirkadda BPO iyadoo horaan qaaday dalka Britain, iyo sidoo kale shirkadda Exxon Mobil oo iyaduna ku dhawaaqday inay ka dareeri doonaan. Shirkadda Eni ayaa noqotay shirkadii ugu ballaadheed ee ka tanaasusha 50% barnaamijkeeda badda madow ee ay ku lahayd, ee gaar ahaan tuumbada shidaalka kasoo qaadaysa magaalada Sochi ee dalkaasi Russia geenaysana magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana sheegeen in ay iyagoo ka jawaabaya dhibaatooyinka xoogan ee dunidan aysan haba yaraatay aysan yeeli doonin in ay arkaan in dunida laiskaga duulo, laiskagana dhadiiqiyo, iyagoo sheegay in dhababcaynta Ruushka aysan yeelaynin. Dhanka kale, shirkadda dalkaasi Denmark fadhigeedu yahay sidoo kalena xarumaha kule Switzerland iyo France ee dhinaca Maersk loo soo gaabiyo ee dhinaca alaaba gudbinta ama shippingkaas qaabilsan ayaa joojisay inaysan warqad xataa jacayl u diri doonin dalka Russia, islamarkaana ay joojiyeen. Gabi ahaantoodba iyadoo sheegtay in arrintaasi ay tahay tallaabada ugu weyneed. Gorsii horeysayna Visa iyo Mastercard oo labadu ah laba shirkadood oo lacagaha elektroniga kaadhkood lagala baxo ayaa mamnuucay inaan laga isticmaali doonin dalka Russia. Darbo wararku waxay sheegayaan wararka madax banaan kuwa reer wararka warbaahinta reer galbeedka ayaa xaqiijinaya in gudaha dalka Russia aan mishiinada lacagta lagala baxay ATM-ka iyo mishiinada kale aan la isticmaali karaynin, kadib markii la sheegay in aysan process karaynaynin ama aysan haba yaraatay soo tuuraynin, soo qubaynin wax lacaga oo dabcan ku aadan, ayaa la yidhi kolka la geliyo kaarka aad u baahantahay inaad lacag kaaga soo noqoto. Sidoo kale,
madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa 4 ka mid ah xubnaha aqalka Kongareska dalka Mareykanka waxay ugu baaqeen in ay siiyaan wax loogu yeeray markaasi deganaansho ku meel gaar ah ama la siiyo status ku meel gaar ah dalka Ukraine. Tusaale ahaan, inaan dadka Ukraine ee dalka Mareykanka maanta ku sugan iyagu arrimo ganacsi, arrimo dalxiis, ku waxbarasho u jooga, la siiyo ayaa la yidhi magangeliyo ku meel gaar ah, iyagoo soo dejiyay qorshaha loo yaqaano the Ukrainian for temporary protected status ama TPS, kaasoo ay la jeedaan qorshaha markaas sida ku meel gaarka loo siinayo magangeliyo dadka kasoo jeeda Ukraine si aan loogu celin, ay yiraahdeen dalkaasi. Xubnuhu waxay sheegeen inay meel ka dhac tahay oo qaanuunka caalamiga ay meel ka dhac ku tahay dadkaasi dib loogu qubo, ayaa la yidhi dal dagaal ka soconaya ama la yiraahdo waqtiga ay ka dhamaaday siyaasadda ay ka dhaceen noqon. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa imaanaysa iyadoo midab kala soo xoogan uu ka dhacay dalkaasi, gaar ahaan markii laga soo qaxayay Ukraine. Dad badan oo Afrikaan ayaa la arkay iyagoo dib laga riixayo, waa sida wararkeen hore ku daawateenna. Madaxda Afrika, gaar ahaan madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall iyo madaxa guud ee midowga Afrika Muuse Faqi Maxamed ayaa labagu cambaareeyay waxay ugu yeedheen sida foosha xun ee loola dhaqmay dadka muwaadiniinta Afrikaanka ahaa, oo iyadoo xataa dadkii aadanihii u cararayo nin walba naftiisa ula cararayo laysku diidan yahay iyada oo laysku riixayo markaasi wax loogu yeedhay markaasi dhinaca jinsiga ama dhinaca midabka kaliya. Dhanka kale, World Bank ama bankiga adduunka ayaa 3 bilyan oo doolar oo lacaga u diyaariyey dowladda dalka Ukraine, oo sheegay inay ku taageeri doonaan, taas ay ku tilmaameen inay noqon doonto tallaabadii ugu weyneed ee lagu taageero lacag degdegana loogu shubo sida hadalka loo dhigay. Waxaana sheegtay World Bank-ku inay taa ka jawaabayaan kursiga horeysana hay-adda lacagta adduunka IMF ama hay-adda loo yaqaano International Monetary Fund ayaa sheegtay iyaduna inay lacag degdeg ah u diri doonto. Madaxda guud ee hay-addaasi Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in muhiimadda oo dhan ay tahay in la caawiyo dadka iyo dowladda Ukraine, isla markaana lacagta cashka naqadka ah aysan ka kala go'in, taasay ku tilmaantay inay taageero aad u xadidan sii doonto. Dalka ugu dambeeyay isaguna warbaahintii dalka Rashiya ka mamnuucay, dalkiisa waa UK oo ka mid ahaa dalalka ayuu ku tooqi jiray inay warbaahinta madaxa bannaan ee dunida lama taabtaan ay tahay. Inkastoo ay sheegeen in warbaahintan ay mamnuucayn ay tahay tu dowladda gacansaar kala leh, haddana wararku waxay sheegayaan in ay dowladda UK markii hore Raiisul Wasaare Boris Johnson uu ku cagajiyay arrintaas. Ugu dambeyntiise waxay sheegeen inay muhiimadda oo dhan ay saareen waxay ugu yeedheen taageerada dowladda dalkaasi Ukraine in waddo kasta loo mari doono. Mr. Zelensky ayaa sidoo kale sheegay inuu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweyne Putin, isla markaana uu sheegay in ay noqon doonto tallaabo laga qaado wuxuu inay tahay muhiim, ayuu yidhi, in la joojiyo wuxuu ku sifeeyey garda xoolaha oo ula jeeda madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Mr. Putin ayuu ku tilmaamay inuu yahay garda xoolaha, isla markaana uu dagaal aad u culus uu ku soo wado dalkiisa. Kumanaan iyo kumanaan kale oo dad ah iyaguna gudaha ah ayaa la sheegay in dagaalka kusoo biireen saacadii ugu dambeeyay sida ay ku tooqayaan xubnaha, gaar ahaan madaxa guud ee amniga qaranka kala taliya arrimaha dibadda madaxweynaha dalkaasi oo la yiraahdo Svetlana Saluschuk ayaa sheegay in 1000 ka mid ah dad mutadawiciin, 100,000 oo ka mid ah dad mutadawiciin ay 72 saac ugu dambeeyay dagaalkaas fureen. Wuxuuna sheegay in hadeerta Ruushka la gaaray saacadii dhulka u dhaqdhaqaaq lahaa, taasoo ka dhigan, ayuu yiri, in ay ka qaybgalayaan dadku difaaca. Hase yeeshee, dowladda dalka Rashiya ayaa xoojisay maanta dagaalka dhinaca magaalada caasimadda, gaar ahaan maanta oo Arbaca, waxayna ugu talagashay in dagaalkaasi uu noqdo midkii kama dhamaysta ahaa, iyadoo la sheegay inay saacadahan ay noqdeen saacadihii ugu darnaa. Qaar ka mid ah dadka xildheerayaasha iyagu arrimaha dhexdhexaadka ayaa sheegaya in dowladda dalka Rashiya ay go'aansatay in ay yareyso mar walba dhibaatada gaadhaysa dadka shacabka, si daraaddeedna ay xulatay goobaha ay duqeynayso mar walbana aysan badnayn dadka dhimanaya. Hase yeeshee, xubiyaha guud ee qarmada mudnaanta ee Guterres ayaa waxa uu sheegay afyaan u hadlay ninkeeda Stephen Dujarric in ay dhinteen ilaa iyo 136 qof oo shacaba ilaa iyo hadeertan ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyay. Taas ayaa dadka qaarkood xitaa waxay ku tilmaamay in laga badbaadiyey. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dhismayaasha iyo goobaha ay beegsanayso dowladdu ay u badan yihiin kuwa dowladda Ruushka ay beegsanayso, kuwa dowladda tusaale ahaan warbaahinta, xaruntii warbaahinta qaranka ee dalkaasi Ukraine, xarumaha kale iyo weliba kuwa kale ee dhinaca difaaca, wasaaradda gashaandhigga, xarumihii ciidamada cirka ee dalkaasi iyo kuwa dhulka, iyo sidoo kale xeryihii waaweynaa ayaa la baabiyey goorsii horeysay. Waxaana la aaminsan yahay in hadeerto habka ugu fiican ee u suurtageliyey inay dagaalka sii adkeeyaan kooxaha u dagaalamaya ama dowladda iyo ciidamadeeda iyo shacabka iskaashanaya muqaawamada isku dhigay dalka Ukraine ay tahay kadib markii gabi ahaanba ay joojiyeen in ay hub technical ku dagaalamaan, maadaama technical-ka ay diyaaraduhu u diideen inay kolonyeystaan. Waxaana ka dhigan tahay taasi in ay xoogga kaliya saareen wax loogu yeeray tallaabooyin kale oo dhinaca dabcan wax loogu yeeray dhinaca gacan ku dagaalanka. Waxaana ay dowladdu sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalkan qaabkan muqaamada oo kale ah, oo ay sheegeen inay noqon doonto tan ugu ballaaran ee lagu
adkee karo talabada dhanka kale oo hoggaamiyaha dalka Iran wadaadka goostameedka waa dalkaasi kelmadda u dhameysa u dhaha ama erayga u dhameeya ninkii Ayatollah Ali Khamenei ayaa wuxuu ku eedeeyay dagaalkan in ay wadaan wuxuu ugu yeeray regime ama talis ayuu yiri shaydaani ah oo uu sheegay inuu yahay taliska Mareykanka oo isagu uu ku tilmaamay inuu dagaal dunida intuu u bilaabo kadibna uu uga dhaqaaqo Ayatollah Ali Khamenei waxa uu sheegay in uu dagaalka ku baaqay in la joojiyo laakiin wuxuu sheegay in Ukraine uu ku danqanayo in dhibaato ku dhacday laakiin wuxuu uga digay inaysan israacraacin wuxuu ku sifeeyey in ay taageerada reer galbeedka ay moodaan mid dan u ah isagoo markaasi aan cambaareen howlgalka uu Ruushku ku qaaday halkaasi wuxuuna u eekaa markaasi inuu iska dhigayo inuu xaad yahay laakiinse way iska cadayd inuu doonayo inuu indhaha caalamka kusoo jeediyo Mareykanka iyo reer galbeedka oo uu sheegay inay ayagu yihiin kuwa maalin walba dunida qas geliya wuxuuna yidhi ciddii awalba dunida qaska geli jirtay islamarkaana dabka suli jirtay ayaa maantana dabka gelisay ayuu Ukraine isagoo sheegay ugu baaqay Ukraine inay danteeda garato taasoo ka dhigan inuu ka wado la hadla oo iska afkarta ayuu yidhi markaasi dalkaasi dhanka kale ayada oo la sheegay in dad badan oo qaxunti ah ay gaareen xuduudaha dalalka reer galbeedka gaar ahaan dalka Poland iyo dalal kale ama reer galbeedka calaqaad kale leh ayaa waxaa soo baxaya in la kala soocay dadkii ardayda ahaa iyo dadkii qaxuntiga ah inkastoo dadku isku marxalad ay noqonayaan qof walba meeshuu deganaa marka hadduu ka qaxay alaabtiisi ka yimid cuntadiisii hudheelkiisii meeshii ay meesha lacagtu taalay wax kasta iyaga meesha aad degantahay marka adduunka aad ka degantahay waa degantahay haddana waxaa la sheegay inay doorteen dalalka reer galbeedku gaar ahaan kuwa reer yurub inay segregation ku sameeyeen dadka kala dhuftaan kala dhantaalaan waxaana arrintaas lagu tilmaamay inay markale muujisay ayaa la yidhi cunsuriyadda ballaaran ee lagula kacayo dadka xataa dadkan saa loo cunsuriyeeyey waxaa ku jira dadka eeshiyaanka sida hindida dadka loo yaqaano khaliijiyiinta iyo kuwa kaloo carab iyo sidoo kale soomaali iyo dad markaasi isugu jira bini-aadanka oo dhan oo la sheegay in wixii cadaanana gaar loo soocay wixii kale ee markaasi ka yimid dalalka kale ee midow kalena gaar laga dhigay arrimahaas ayaa muujinaya iyada oo ay dadkii ugu badnaa ee qaxa ay kala gaareen wadamada ay ka mid tahay Georgia, Romania, Poland iyo kuwa kale wadamadaas ayaa waxay doonayeen inay dadkaasi sababta ay u kala saareen ay ku muujiyaan inay kaliya taageero u hayaan dadka reer Ukraine laakiin hay'ado badan oo qaramada midoobay iyo kuwa kale ayaa ilaa haddii diiday inay ka hadlaan arrinta ayagoo weli ilaa haddii aan cambaareynin laakiinse waxa arrintaas u eegtahay mid muujinaysa wax loogu yeeray dhibaatada xoogan ee weli dunida ka jirta iyo sida kala sarreynta dhinaca midabka uu weli saameyn u leeyahay xataa iyadoo dadku isku marxalad ay noqdeen oo dad soo wada qaxay ay noqdaan mar walba in loo qaabilo sida loo qaabilayo dadka kale oo dhinaca kale loo qaabilayo intaasan dabashana qiimaha badan ku joojinaya war qaybtan wararka dambe iyo calaamada dambe ayaad la socon doontaan wixii updates ama wixii soo kordha mar walba Horfadhi Media iyo fadlan ku xidhnow iyo wararka iyo waxyaalaha imaanaya ama ka imaanaya adduunka oo dhan waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad falanqeymahan aad gadaal ka maqli doontaan runtii amaan Allah.